wax aad looga naxweeyo qof Soomaali ah oo janaasada lagu tukan diiday waa wax ka naxay aad aan uga naxay sababtoo ah de qof walaalka ah dariiqa u hata gaaray in salaada laga cabsado in lagu tukado waa wax laga naxo oo sidaas Ilaahay kula kulmo waxaan ku suganahay masjidul waalideen oo ku yaala xaafada Galmudug deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho masjidkan ayaa ah mid afar minaarad leh waxaana shalay ka dhacday arin ay aad u soo dhaweeyeen dadka ku nool deegaankan iyo sidoo kale jamaacada masjidka waxaa la sheegay in nin isagu markaasii sida la sheegay la xaqiijiyay inuu ahaa taariku salaad meedkiisa la diiday in halkan lagu tukado oo dib looga celiyay arintaasii ayaa saacadii la soo dhaafay waxa si weyn u hadalhayay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed Sheikh Nuur Cali Jaamac oo ah khadiifka masjidka ayaa isagu waxa uu ka warbixiyay arintii shalay ka dhacday masjidul waalideen oo ku yaala deegaanka Garisbaaley ee duleedka Muqdisho masjidkan masjidul waalideen shalay waxa ka dhacay masaajidkan waxa dadka in badan ay keenay janaasooyinka maadaama uu laamiga saaran yahay janaasaha dil la keeno wadanka la joogana wadan muslima uu yahay qofkii la keeno lama yiraa muxuu yahay waa lagu tukada shalay meeda la keenay intaan la gaarin salaada salaadii duhurna la sugayo dadkuna ay doonayaan marka jamaacada laga baxo in meedka lagu tukado qof ayaa yimid wuxuu yiri meeda banaanka yaala oo la keenay meedkaas taarku salaad weeye haddaad ku tukaydan iyo haddii kaleba waxaan ku niri maadaa yaqaan haa uu yiri ana aqaano waa hebel hebel weeyeba meedkaas aan wadnaa waxaan u fahanay dadkii waday inuu ka mid yahay anigu maanan joogin laakiin culimmadii masjidku sidaas ugu sheegay culimmadu intaas kuma go'aan qaadan laakiin markii salaadii duhur la tukaday meydkiina in la keeno ay tahay waxay yiraahdeen xigtadii meydka halkan ha yimaadeen laba nin ay yimaadeen oo nin yiri meydka waxaan ahay walaalkiis la dhashay ninna uu yiri meydka wiilkiisiyana waxaa la weydiiyey su-aashii ah meydka hebel hebel ma yahay haa waa ninka hore magacuu sheegay ma tuka jiray walaalkiiyo wiilkii weydiiyey wuxuu ku yiri war aabbaha ma tuka jiray wiilkii wuxuu yiri aabe salaada waa ka tegi jiray marmar waa dhacday inuu tukado laakiin aabe salaada waa ka tegi jiray culimmadu waxay ku yiraahdeen aabe salaada hadduu ka tegi jiray annagu ku tukamayno sidaasaa ka dhacday masjidka sidaasna waa sida aan u aragno inay sawaabkii tahay qofkii muslimka ahaa soomaaliga ahaa salaada isagoo nool oo caafimaad qaba markuu diido markuu dhinto ku tukamayno sababtuna waxay tahay salaada waa rugniga labaad oo diinta islaamku ku taagan tahay waa shayga koowaad oo marka dadka ahlu naarka aakhira la weydiiyo naarta maxaad ku gasheen ay ku jawaabaan salaadan ka tagna maa salakakum fii saqara jawaabta koowaad ee bixiyaan waxay tahay lam nakum min almusalliin nabigeenna suubanna sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay aakhira marka ilaahay la hor tago shayga ugu horreeya addoon laga xisaabiya waa salaad awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaamati asala waxa ugu horeeya addoon ilaahay hortiisa laga xisaabiyo salaad hadday wanaagsanaato acmaashiisu waa wanaagsanaanayda dii salaada uu ku dhacaana dhammaan acmaashiisii faasiday noqonayda nabigeenna suuban sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo caddeeyey oo nas cad noogu caddeeyey qofka salaada ka taga islaamnimada inuu ka tegey qofka salaada ka taga saxiix muslimka waxaa ku sugan nabi maxamed inuu yidhi sallallahu calayhi wasallam man taraka salaata faqad kafar imaamu tirmidi sunankiisana waxaa ku sugan nabiga sallallahu calayhi wasallam inuu yidhi alcahdu aladii baynana wa baynahum assalaa faman taraka faqad kafar ballanka annaga iyo dadka noo dhexeeya waa salaad qofkii ka taga waa gaaloobay qofkii nebi maxamed si cad u yidhi qofka sidaas yeela waa gaaloobay annagu kuma dhiiran karno inaan salaad ku tukano sidaasaan iskaga dayn isagoo caafimaad qaba hadduu diiday ilaahiisa wuxuu kala kulmuleeyey sidaas weeye sida dhacday sidaasna weeye sida aan u soconay waa sax waa ugub sababta annagu intaan arag aniga laftkayga waa igu cusubta sababtuna waxay tahay sidaan sheegnay annagaa bulshadan soomaaliyeed dad muslimaan ka aaminsan dhammaantood boqolkii boqol muslimaan ka aaminsan qofka isagu gaaloba waa shaqsi gaara maadaama sidaas ay tahay meyd la keeno annagu ma weydiino maxaa tahay ma nidhaahno dadka wadaana nama yidhaahdaan taarku salaadan wadnahay ma noogu tukaydaan nama yidhaahdaan laakiin shalay waxaa dhacay
إن قف أنت صو أدي ويري تارك صلاة ويميت كبرناك نو تاعن كدي من دات كي وده هديلا ويدي أير هدين صلاة دوت كتجيش سيد عساك أكنتي بلشنا حات كلام قد بلشنا مركي وراي طيب سن فهمين صلاة اللوجو تكوي يي قار بدانا إنكري لكن مركي عن أو عديني أو عن نيري تارك صلاة وأها دات كا واحد دات كوي كان عن وين فهمين وجه كحقيقة مش وجه كدعي تاركو صلاه لماذا انا انغو انن كورتو من الا انغو ما بعنا نقول ميد كان ميد انا انغو كوتوناي ما لكن وا ميد ددكي وداي ايغو اي كو حقيجيين سداس ماركاي تيميد ماركا ارينتي انت بلن بلشد وي كدوبين الهي باكو ما حسن ما ويدين ولغين ما ويدين ما ويدين بلد كان جوغا بلد دد مسلم جوغان ما ويدين ما حنو ويدين قفكي لا كان هلكاس ان دغنا الهي ان ويدين انو جنغي عذاب كان كبدبادي ان واخ اد لوغان حوي قف سومالي اه oo janaasada lagu tuka diiday waa wax ka nahay aadan uga nahay sababtoo ah deeqof walaalka ah dariiqa uu hata gaaray in salaada laga cabsado in lagu tukado waa wax laga naxo oo sidaas ilaahay kula kulmo waxaan isleeyahay waxa mudan ummada nool inay ka diyaar garoobaan oo sidaas oo kale ku dhicin oo intay nool yihiin ay qiyaar kale yihiin ay ilaaha abuuray u sujuudaan inta muslimiinta ahuna markay dhintaan ilaahay weyna ay u bariyaan سيداسا سيدا الى حبون اه وانا ارين وحان اسليهي داد بادن هردادا وكاعد دونتو او اي وكو فهمي دونان خدورة دا اي ليه ارين تاو والله اعلم زكري احمد موسى تي فيغ شبال الله قرس بالي دولاتكم مكتشو